waxaa maanta dagaal culusi uu ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland kaasi oo u dhaxeeyay laba beelood oo deegaankaasi wada dega. sida aanu warka ku helay dagaalka ayaa waxa uu xooggiisu ka dhacay tuulada Saaxmigaag, waxayna xiisadani ku salaysan tahay deegaameynta deegaankaas oo u dhaxeeya degmada Boocame ee gobolka Sool iyo tuulada Birta Dheer ee gobolka Nugaal oo iyaduna hoos tagta magaalada Garowe. khasaaraha dagaalka ayaa ilaa hadda inta la xaqiijiyay waxaa ku dhintay 6 ruux oo ka tirsan dhinacyadii dagaalamayay, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 15 qof oo kale. waxaana wararku ay intaas ku darayaan in gaadiid dagaal lagu kala qabsaday oo ilo xogogaalahi ay sheegayaan in qaarkood ay leeyihiin mas'uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Puntland. wararka aanu ka helayna goobihii dagaalku ka dhacay ayaa intaas ku sii daraya in dagaalkani uu yimid kadib markii xal laga gaari waayay muranka ka taagan nidaamka deegaameynta, waxaana colaadan ku barakacay qoysas badan xilli ay abaar baasan iyo xaalad bini'aadanimo ka jirto goboladaasi. ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo mas'uuliyiinta maamulka Puntland. sidoo kale ma jirto waan ilaa hadda laga dhex bilaabay labada beelood ee dagaalamay. ma aha markii ugu horeysay ee deegaanka Saaxmigaag uu ka dhaco dagaal beeleed, mana jirto ilaa hadda wax tallaabo ah oo laga qaaday colaadda soo laabatay. sida aanu xogaha ku helayno, beelaha dirirtu u dhaxayso ayaa isugu gurmadirsaday magaalooyinka Laascaanood iyo Garowe iyo deegaanada ku xeeran oo caawa qaarkood ay soo gaadheen gurmadadoodii. waxaana cabsi weyn laga qabaa in dagaalku uu berri halkiisi ka sii bilowmo. ilaahay kala qaboojiye. dhanka maamulka Puntland ayaa war ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay duleedka caasimadda Garowe. madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo goordhoweyd sil jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay dagaalkii xoogganaa ee maanta ka dhacay duleedka caasimadda Puntland ee Garowe. Axmed Karaash ayaa ugu horreyntii ka tacsiyadeeyay dadkii ku dhintay dagaalkaasi, halka kuwa ku dhaawacmayna uu uga baryay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka kiciyo oo uu siiyo caafimaad una boogadhayo. waxa uu ku baaqay in si degdeg ah lagu joojiyo dagaalkaasi, isla markaana ay labada dhinac qaataan xabad joojin degdeg ah, iyada oo wixii jira lagu xallinayo, ayuu yiri madaxweynuhu, wada hadal iyo jawi nabadeed. madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dadka dagaalamaya ay yihiin dad walaalo iyo xigto ahi, waxaana uu ugu baaqay in si degdeg ah lagu joojiyo dagaalka. waxa kale oo uu ugu baaqay isimada, culimada iyo odayaasha reer Puntland inay arrintaasi u guntadaan. dowladduna waxay awooddeeda saaraysaa sidii ay u dhici lahayd nabad waarta. waxaan ku baaqaynaa inay xabadda shuruud la'aan ku joojiyaan dhinacyada dagaalamaya, wixii ka dambeeyana sulux iyo wanaag lagu xalliyo oo nabadgelyada la ilaaliyo. shaydaan ayaa ka adeegay, waa inay istaagto colaadda iyo dirirtaasi, ayuu madaxweynuhu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey. saxaafadeedkan aanu qabanayno wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadgelyo nabadeed aanu u dirayno dadka walaalaha ee isku laayay soonahan ay iska galaan Nugaal iyo Sool, Boocame area dirirtu ku dhex martay. waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo. waa dad walaal ah, wixii dhintay waa u tacsiyeynaa, wixii dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas. waa dad walaal ah, ceel iyo cawsba wadaaga, xigta ah, isu seediya, ilmaabtiya, ilmaadeera, wax walba isu abtiya. marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo. waxaanu kale ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Puntland inay hawsha iyada ah u kacaan oo wax ka qabtaan. dowladduna haddii alla yidhi wax allaale wixii kaga beegan oo iyadoo aan waxba kala hadhayn awooddeeda bay saaraysaa si nabadii halkaasi ay uga dhacdo nabad waarta looga baahan yahay. waxaanu ku baaqaynaa dagaalka isaga ah in la joojiyo. colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. wixii dhacay way dhaceen. waxaanu doonaynaa maxay oo ku baaqaynaa oo amraynaa oo codsanaynaa in la daba qabto wixii hadda ka dambeeya, in xabaddu halkaa ku joogsato shuruud la'aan baanu ku baaqaynaa. Maxamuud Saleebaan, Sol 24.